ilaahba mahadle maanta oo ay tahay maalin arbaca waa maalintii saddexaad intii aanu bilownay hawlgalka lagu nadiifinayo suuqa waaheen maalintii koowaad waxaanu ku bilownay oo u khaas ahayd inaanu guro iskaraabkii ama wixii biraha ahaa ee suuqa yaalay maalintii shalay ahaydna waxaanu ku xigsiinay inaanu haddana birihii sii wadno iyo oo aanu haddana dhex raacinay inaanu camuudii ama qashinkii kale dhex yaalay suuqa aanu iyagana raacino maanta oo maalintii saddexaada shaqadii ayaa weli sidii u socota maalin walba waxaanu doonnaa saxaafadda iyo shacabka reer hargeysa iyo shacabka reer somalilandba inaanu la wadaagno hawsha baaxadda leh ee ka socota suuqa waaheen walaalayaal waad aragtaan indhihiina ku aragtaan hawshani waa hawl aada u baaxad weyn kolley wakhti go'aan oo aan idin siinaynaa ma jirto annagoo eegana maalinba maalinta ka dambaysa in ay wax isu soo tarayaan waxaa haddana inoo hadhaya in guryihii burburay ee dabku qabsaday ee dumay haddana iyaga laftoodiina markaa dumistooda loo galo taasina wakhtigeeda ayay imanaysaa haddii aan la yidhaahdo marka waxa aan shacabka reer somalilan khaasatan gobollada ee gurmadka nooga yimi aan aad uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh ee ay baaqayaga uga soo jawaabeen ee ay mar walba noo garab taagan yihiin waxa barbar socda shacabweynaha reer hargeysa oo iyaguna mar walba caawimo nala garab taagan wax allaaliya wixii aan u baahnana mar walba halkan noogu keenaya shaqadani waa shaqo dhammaantii reer somalilan wada khusaysa waxaa hormood inoogu ah shaqadan oo inoogu hogaaminaya madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdi waxay laakiin shaqadani khaas u tahay oo gacanta ku haya oo aan sidaan warbixinteeda idinka siinayo mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay waa dowladda hoose ee caasimadda hargeysa marka walaalayaal waxaa ogaataan inaanu maalin walba idinla wadaagi doonno halka uu ay wax noo marayaan idinkuna asaa noola socon doontaan waxaanu ka digaynaa dadka warxumatashiilka ah wararka aan wanaagsanayn bulshada gaadhsiinaya inay ka daayaan maanta suuqa waaheen uma baahna in la kala qaadqaado uma baahna dad warxumatashiil geliya saxaafaddana waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinka la'aantiin suuqa iyo caalamka iyo meellaba warkeennu muu gaadheen waanu idiin ognahay ka dowlad hoose ahaanna abaalmarin baanu idinka siin doonaa haddii ilaahay ka dhigo marka ay hawshani naga dhammaato aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed